wasiiro, xildhibaano, safiir ka mid ah Yurub u fadhiya Soomaaliya, iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska xalalka waari ee maamulka gobolka, waxaana uu ahaa mid lagu hadlayay saameynta iyo la tacaaladii cudurka samafarka ee coronavirus oo ay weli khatartiisa taagan tahay. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo caafimaadka ayaa ugu horeyn ka hadlay dhibaatada uu dhaliyay COVID-19. Cilmi baarista la sameeyey runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadatay, haba ugu badnaada gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Runta marka caafimaad la sameynayo cilmi baaris si loo helo xog rasmi ah, waa in cilmi baaris la sameeyo. Haddaan cilmi baaris la sameynin ama tirokoob rasmi ah intuu qofka cudurka ku dhacay aan la helin, hadhow lama ogaanahayo inta qof uu cudurka ku dhacay iyo maxaan ku raadaayo shaqada rasmiga oo la qabanayo lama helayo inteeda. Barnaamijkan quruxda badan ee lasoo abaabulay ee lagaga hadlayo xanuunka COVID-19. Bilxaqiiqatan xanuunkan waa xanuun aafeeyey caalamka oo dhan, waa xanuun dhibaato fara badan u geystay bulshada caalamka oo dhan, iyada oo maxaan ku raadaayo uu aada u dhib badan yahay. Xaqiiqatan waa wax Alla subxaanahu watacaala uu ka keenay samada oon la garanaynin wax allaaliya waxa uu yahay. Waxaan isleeyahay wabimaa kasabad aydiikum wayaxfu can kasiirinay tahay. Duq Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in la sii wado la tacaalada cudurka in dunida oo dhan laga ciribtirayo. Mas-uuliyadana saaran waxay tahay research-ka noocan oo kale in la sameeyo ilaa adduunka oo dhan oo kasoo gabagoobabana feejignaan dheeraad ah la muujiyo ka maamul ahaan. Feejignaantaas oo ay ka dhalanayso in bulshada lagu hayo wacyigelin. Wacyigelintu waa mid la doonayo in looga hortago cudurkan asaga. Haddii aan cudurka laga hortegin kiisaskiisu ay bataan, waxaa badanaya dhimashada, waxaa sidoo kale badanaya bukaanka oo soo dhaca oo la ildaraaday, kadibna difaacyaal badan oo qofka banaadiga uu leeyahay intay dileen uu u nuglaado cudurro kale inay asiibaan oo xataa mental diseases-ka ay ka mid tahay ama cudurrada maskaxda ay ka mid tahay. Isla markaas ma aha maadaama uusan ahayn cudurkan cudur la daweyn karo inaan xoogga isugu geyno inaan wacyigelin u sameyno dadka si yacni ka hortag loo helo. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.